ان markii dambe dawladadii in waxa lagu tilmaamay inay ahayd tii bilowday waxa loo yaqaan muddo kororsiga oo dhowr goor ayaa golaha guurtidu ku kordhiyeen korintii doorashada kama dambaystayd aan la qabannin ee talaabooyinkaasi oo mucaaradkuna aad u diidanayeen oo aad idin ku cambaareynayeen imika marka dib u eegto sax ma kula ahaayeen mudana horta anigu dambe kordhisan this is the fact marka hore saqarax baan dhahay iyadoo diiwaangelintii socoto nimankii diiwaangelintii sameynayay way qaxeen diiwaangelintiina meeshay ku joogsatay kordhintii oo horeysay halkaasay ka timid tii labaad 2019 March commissionkii markaa joogay doorashadii in la qabto iyay ku dhawaaqeen anna waan ogolaanay mucaaradkaa diiday oo yidhi gali mayno oo maaragtaanay doorashada kuma galayno sidan taa labaadna iyo kaw sabab aha anigu ninkii ku maamahaa muddo la kurkurdhiyo markii doorashadii u horeysay saddexda sano qaada lay lahaa muddo la kurkurdhiyo kuma iibsanaysa Soomaaliland doorashay ku iibsamaysa labada jeerba iyo kaw sabab aha waxyaabaha kale inu sameeya kuu sheegaya eed wuu iska badnayd oo ragga mucaaradku waxaa aftahamada inay waxay rabaan iska sheegaan xukuumaddu wax kasta ma sheegto laakiin ninkan mucaaradkii meesha joogay wuxuu rabo inuu sheego waa freelance buu yahay oo wuxuu rabo iska sheegaya taa iyo ka kordhiyey taana qaraxii baa kordhiyey wax alla wax anigu aan kordhiyey ma jirin weliba diiwaangelintu failure bay ahayd oo qofkiiba 20 kaadh oo beena baa loo sameeyey anugu markaa jaarajka aan sameeyey waxay ahayd ilaa bariga sanaag ilaa bariga laascanood yaan diiwaangelin ka sameeyey markay diidaan hay-adaha caalamigu waxay diideen diiwaangelinta bariga sool iyo sanaag aan ka sameynayo waxay ka dhigeen conflict area inay kharash ku bixiyaan bay diideen anigu kharash gawaaridii dowladda iyo shidaalkiigii baan ku bixiyey waxaa taa la mid ahayd inay mucaaradkuna diidanayeen in diiwaangelinta la sameeyo waxaa isku mid noqday beesha caalamka oo inaga diidanayd dhulkaasi dhul aanan ku lahayn inay ahayd iyo mucaaradkeenna ku raacsanaa oo iyaguna yidhi laga diiwaangelin maayo oo caruurtii yidhi waa la idin leynayaa tagina meel baraagaha qol laydhaa jaamaca Suuland ood horeysan kartaa markaad u baahatee ayuu dhallinyaradii iskuulladeen ku daray geeyey markaasay qoliyihii halkaa deganaa oo sangeli ay soo dhaweeyeen oo diiwaangelintiina laga soo sameeyey challenges badan oon isku haynay markaa beesha caalamka way mucaaradkaygu garab siinayeen ayaa meesha jiray waxyaabaha ka mid ahaa commissionkii meesha joogo sharci ahaa ayay kula soo heshiiyeen beesha caalamka in commissionkani uunan sax ahayn oo meesha oo maxaa lagu haystay commissionka meesha caalamka waxay ku haysteen diiwaangelintii ka sameeyeen bariga qoladana the same thing bay ku haysteen diiwaangelinta bariga laga soo sameeyey iskaashade anaa ogolaaday haddana commissionkii yidhi waa nibankani geedo ku xoqdaan ha waayaane ma idin la tahay inaad sacrifice sameysaan oo iskaga tagaan suushan waa tahay haa bay yidhaahdeen way resign gareeyeen commission kale cusub baa la sameeyey oo meesha yimid indeer favor baan u sameeyey indeer favor si aan uga saaro deadlock ah ay ku jiraan iyo waxa consequence ay kara meeshan inuu conflict uu ka dhaco ayaan anigu ii muuqatay markaa sawirka ii muuqday kaasuu ahaa sidaa darteed mana ogolaaday in maaragtaanay commission sharciga waqtigu ugu dhammoon inaan ku qancinno inay isaga tagaan waxaa taa kaloo ugu helinaysay doorashada yaa soo horreeyey waxbaa la kordhiyey leeyihiin doorashadaan qabtay madaxtooyada doorashada deegaanka kasoo horreysay oo timetablekeygu u qornaa doorashada deegaanka ga leeyahay way yimaadeen oo anaa ogolaaday in gulashada deegaanka in dib loo riixo oo ta madaxtooyada lasoo hormariyo sababtuna waxay ahayd markaa
سيئك هبل لما كان غريب فرانسيسكوغا يمرون كوغا أن أوصو ياريو وران أنو ننجع الكرسة كسيجع ألبا ويسكوب لجينا يعني نقول أيام أن أوصو ييبا إن دورشدي ديغان كدبريح وتي مدح تويدا زوريس أنا حق لها أنت ديغان كورتان قد واتي تي مدح تويدا دعضي دورشدي واللقاها لي رق كالياشا كم مدها ويدي دي النتيجة دي صوب حضي أذيقنا واضو قلاتي سببتهم حياهي سببتهم حياهي أنا أقول لك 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 أنا مركانو حان دورتي عاد كيني عنان ونال العيدين تابعني هدو حوويي إناد مددين أنا أديقو كدو دي كري أنا كدو إناد كدقا قضي إناد كدقا قضي وأنا أخذ مددين دي نواكو شاكي أنا إلي رقايقو حق بيولا هنا إلي كدو دان أنا سدي دي أنا قو سمال لذنب دانين هاي أخذ مددين أنا كوري جيني يا أحد سيريا نواكو شاكي